munaasabaddan iyo hanaankeega agaasim soo agaasimeen hoggaanka sare ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta isla shaqaale weynaha wasaaraddaasi ayaa munaasabad siisagootina u sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo xilkii wasiirnimo si ku meel gaadha ugu wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi faysal cali sheekh agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ayaa ka sheekeeyey waxqabadka wasiirkii hore muddadii uu xilka hayay dhanka kale agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ayaa digniin adag u diray shirkadaha isgaadhsiinta telefoonada oo uu sheegay inaanay bixin cashuurta laga qaado shirkadaha dhigooda ah waxa ay ballan qaadeen inay iyagu isku xidhmayaan shirkaduhu laakiin ballantaasi muddo ayaa badan baa imika soo wartay qoraalkoodii imika uu yaalla xafiiskaygu yaalla qoraalkii waxaan leeyahay kamay soo bixin shirkaduhu taas darteed markaan ka hadlayno wasaaradda ayay imika wixii ka dambeeya xilkeedu maadaama ay ka soo bixi waayeen shirkaduhu oo ay ballantoodii rumoobi weyday insha allahu kariim waxaanu isku dayi doonaa wasaarad ahaan in aanu anagu hirgelino in ka dambeeya runtii xidhiir badan baanu dee shirkadaha iyo dadka wada shaqaynta leh runtii ayaanu la lahayn shaqooyin fara badan problemska ama dadka dhex mara ama iyaga dhexdooda dhex marana mar walba runtii dadaalkooda ayaan ku jirnay minitiskii la xisaabin lahaa ama lacagihii laga doonayay in ay shirkaduhu bixiyaan qalabkii lagu xisaabin lahaa marna waxay leeyihiin annaga isku xidhmayno oo keenayna marna xagga wasaaradda ay kusoo bixin waxaan ku dadaali doonaa insha allahu kariim minitiskaa haddii la helo waxa weeye dhaqaalaha u badan baa qarankan kaga baaqda ayaanu leenahay shirkadaha xataa inta jirtana shirkadaha qaarkood waxaanu ku canaanaynaynaa inaanay bixinin lacagihii ku waajibay ee qaranku uu ku lahaa ee amnigooda iyo nidaamkoodaba runtii lagu ilaalinaya sidoo kale waxaa iyaguna xafladda xil wareejinta ah si wada jira uga hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta maxamed jaamac abgaal oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ahna gusimaha wasiirka cismaan garaad soofe waxaana hadalka ku hormaray wasiirkii hore ee boosaha iyo isgaadhsiinta 29 inaan xilkaa wareejiyo ayuu ku wareejiyay garaadka ayuu soo qoray waxaan idin sheegay isku dareen baa ka ahay maanta xilka aan wareejinayo iyo maalintii xilkaan la wareegay dareenkaygu waa isku mid sababtu waxa weeye maalintaana wasiir iga horreeyo halka jooga ayuu baan kala wareegay maantana wasiir baa igala wareegaya dariiqii saxda ahaana way soo marto madaxweynaha qaranka awooddaa lahaa ee shaqadiisa ay ahayd ayuubaa hawshaa soo fuliyay dareenkaygu waa isku mid waxaan u mahad celinayaa dadkii markii horeba gacan iga siiyey inaan xilkan wasiirnimo soo gaadho oo aan qabto runtii oo dad badan oo dibadda joogiya dad badan oo ka mida dalka shaqadan maanta ee wasaaradda dalka oo xilal ka hayaba runtii waan u mahad celinayaa ee gacan iga soo siiyey inaan halkan soo gaadho oo xilka qaranka mas-uuliyiinta u sarreysa ka mid noqdo ee miiska talada qaranka laga goyno ka mid noqdo soo fadhiisto ciddii gacan iga siisaa runtii u mahad celinayaa dad badan oo joogaa lafteedu muddo sanad baan joogaa waan malaynayaa iyo bil ama 2 bilood oo kale wax badan baa inoo dhiman wax qabsoomay way jiraan waxaan halkan baynu ka sii wadi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo waxaa inoo dhiman baynu u baahan inaynu horay aynu u sii qaadno wasiirku aad buu mahadsan yahay shaqaalaha iyo wasaaradda oo soo wada shaqayno kuma ahan cusbi waxaan rajaynayaa waxaa laga inaan ba aad soo arki jirinba inta badan oo laga yaabo waqtiyaal fara badan inaan aad soo arag shaqaalaha qaarkood iska duruufaha iska jira ee laga yaabo in qaar badan ama gobollada ku maqnaa ama mataqaana iska hawlo iyo waxa isaga maqnaa waxyaabahaas oo kale inaan arag badan samaynin ka waxaa muhiim ah runtii hadda laga bilaabay inaan si wanaagsan wada shaqayn doono haddii ilaahay yiraahdo intii karaan 29 bishii Afraad 2016 ayay ahayd markii madaxweyne Zilaanya uu xilka ka qaaday wasiirkii hore ee boosaha iyo isgaadhsiinta maxamed jaamac abgaal gaasi uu madaxweyne Zilaanya sheegay inuu qaadan waayay amaamiirtii uu faray qadarka fi Somali Cable Hargeysa.